kulanti wanaagsan daawudiyaal halkani waa fagaare akhbaaraadka qodobada ugu waaweyn baahinteena xiligana waxaa qeybka a maamulka khatumo s c oo ka adkaada muuse biixi iyo fashal culus o somalilan kala kulanta gobolka sool wararkii ugu dambeeyay dowlada federaalk ee soomaaliya oo qaada go'aano culus oo ku wajahan maamulada c c iyo audal sted iyo dabinno xoogan oo mar kale loo dhigay somalilan hay-adaha gargaarkuo lagu amra inay si ka degdega kaga howlgalaan gobolada deegaanada maamulka khatumo iyo firdhiya oo guulweyn ka keena dhaqaajinta maamulkiisa wararkii ugu dambeeyey ayaanu halkan idinkugu soo gudbi doonaa loolanka dowladda soomaaliya ay kaga hortagaysa damaaciga etoobiya oo xoogaystaiyo wadamo kale oo mar kale soomaaliya u ballan qaaday sanad hubtii ugu xooganeed qodobada iyo kuwo kale goortaan waxay qeyb kayihii warinta wararka shabakada fagaare t v ee u diyaar garooba daawadayaal isku soo noqod wanaagsan waxaad kusoo dhawaataan qodobada aad daawateen iyo kuwo kale inu gudagalno ku birbogano youtub ee fagaare ka mid noqon saaxiibada nagu xiran heer warar iyo warbixina a nobaahintooda goorkaasa halkan ku anbaqaadna aan ku bilowno maamulka khatuumi c c ayaa mar kale waxau afka ciida udiray iskudayadii maamulka kornel muuse bihi cabdi ee somalilan ee ku aadanaa gobolka sool iyo qorshihii mar kale ay ku abaabuleysa inay dagaala dib ugu qaada laascaanood iyo deegaanadii jiidaha ahaa khaatuumi c c tan iyo markii somalilan ka cirab tirtay deegaanada gobolkaas kana saartay xadka iyo xaduudaheeda ayoy gulo waaweyn gaartay laguna aqoonsaday maamulku meel gaar oo kamid noqonaya maamulada dalka markauu dhamaystira qorshaha maamul dhisida guud ee deegaanadaasi khaatum ee asc c ee si dowlada federaalka ee soomaaliya ayaa qaaday tilaabo mar kale maamul buuxa e ha ka dhigaya kadib markii oo dawlada xasan sheekh maxamuud ay amar degdega ku siisaa hay-adaha samafalka inay si degdega kaga howlgalaan dhamaanba deegaanada kala gedisan ee maamulkaas loona gaarsiiyay adeegyada horumarneed iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee dowlada wadamada kale ka hesho dowlada federaalk ee soomaaliya ayaa in ka badan laba milyan iyo shan boqol oo dollarka maraykankaah waxa ay ku amarta hay-adaha deeqbixiyaasha soomaaliya ka garabsiiyay dhanka maaliyadda inay gaarsiiyaan maamulka khaatuma c c iyadoo dowladda federaalk ee soomaaliya loo marinayo tilaabadan waa mid sare u qaadaya daqliga maamulkaas oo waayihii dambaba isku tashiga bulshada lagu aasaasay sidoo kalena qurbo joogta mas-uuliyiinta dowladda ku matela iyo madaxda kale ee deegaankaas ay door weyn ka qaateen dub u yeelglaelitaanka khaatuma ac c tilaabada ay dowladda federaalk ee soomaaliya ey qaadeen mar kale dhaqaalaha lagu qoondeya maamulka icc ayaa muujinaysa inuu la mid noqdo maamulada kale ee ka jira dalka maadaaba dhammaan basaamiyadiisar dhaqaaliiyo kabka lagu talagalay uu si degdega ku gaarayaan cabdulqaadir axmed firdhiya hogaamiyaha maamulka khaatum ayaa gulo waaweyn soo hooya tan iyo markii xilkaasi loo magacaabay waxay ka gaareen gulo waaweyn inay somalilan ka adkaadaan kana ciribtiraan deegaankooda inay xadka iyo xaduudahooda xirteen mar kalena ay dhaqaajiyaan arrimaha hortabinta uleh dowladnimada ee deegaanadaasi maamulka khaatuma waxa uu ku guulaysta mar kale in uu la xiriiro guud ahaanba dhaqaajinta arrimaha daqliga howlgallada dagaal iyo ka hortagga mar kale siyaasadda ay muuse biixi dooneysa inay dabaydna ugu dhigto bulshada deegaanadaasi wararkii ugu dambeeyey naga soo gaaraya gobolka ayaa xaqiijinaya inay is sisi weyn kaga adkaatay maamulka muuse biix cabdi islamarkaana uu ku farshilmay guud ahaanba somalilan doonisteedii iyo weerade u qorshaysa gobolkaas yana iyada deegaanada ka, ka dee dee deega taliso khaatuma ayaa mar kale waxa ay dharbaxyo culus ku dhufato oo lama filaana maamulka somalilan oo damaaci culus uu kaga jiray deegaanadaas in uu gaaro mar kalena uu dib u labajibaara howlgallada dagaal qorshihiisa iyo abaabulka umuuse biixi ku doonaya mar kale inuu ciidamadiisa dabka ku geliyo taasu aysan gul kasoo xaqiijin karin maadaama difaacyada c c ayihiin kuwo adag sikastaba hahatee maamulka cc khaatuma ayaa gula waaweyn xaqiijinaya soomalilanna waxay ka ciribtireen deegaanada ayb sikastaba hahatee maamulka khaatuma c ayaa gulo waaweyn ka gaara howlgallada dagaal kuwa siyaasadeed ee gobolka waxayna mar kale aasaaseen maamul ka mid noqonayo maamulada soomaaliya tan iyo dawladda federaalki ee soomaaliya markii ay qaadata go-aanada ay s c ugu aqoonsata maamulku meelgaara dhawaana laga saarayo ayaa horseed u noqotay in ay qalalaaso culus gudaha somalilan ka bilaabmaan si lamida s c awdal isteed ayaa looga dhawaaqay gobollada selal seylac iyo awdal taasi oo looga hortegayo mar kalena loo dhisayo maamul gaara bulshada deegaanadaa si ay saga difaacaan damaaciga xabashida ay xoogaysata ee soomaaliya taageeradda caalamkii ugu badnaa ay ku heshay mar kalena lagu fashilanayo go-aanada kariska tuurnimada ee muuse biixi uu beelaha gaarka dhulkooda ku eibinayo hogaamiyaha maamulkaas oo tan iyo dagaalka gobolka sool si weyn ugu fashilmay hogaaminta siyaasadda ee gudihiisa xiisado culus marti gelinaya ayaa mar kale lugaha la galay mawjadihii ugu adkaa kadib markii uu etiobiya sheegay inuu aqoonsi kaga beddelanayo badda soomaaliya go-aanka muuse biixi cabdikhaati waxa ay lumisay kalsoonidii bulshada awdal iyo deegaanada kala gedisan ee beelaha samaroon iyo ciise waana sababta ay soomaaliya iyo jabuuti ay qalanka si isku mid a ugu duugeen in maamul gaara deegaanadaasi laga asaasayo taas ayaa horseed u noqotay mar kale inuu hogaamiyahan u xallin waayo xiisadaha gudihiisaa banaanbaxyo ka dhana somalilan ayaa deegaanadaasi ka dhacay waxayna horseed u noqotay tani in ay ku fashilanto xukuumadda muuse biixi guud ahaanba wax kaqabashada arrimaha deegaankaasi wararkii ugu dambeeyey guud ahaan naga soo gaarayo gobolka awdal dhankeeda waxay ku warramayaan inay soomaaliya qaadaysa tillaabooyin xogan kadib markii mas-uuliyiintii dowladda federaalk ee somaaliya ku matela deegaanadaas siyaasiyiin odayaal dhaqan ay kulamo ku kala lahaayeen waayihii ugu dambeeye jabuuti iyo muqdisho hoostana laga xariiqa in loo dhaqaaqo qabkii loo asaasi lahaa bulshada maadaaba shacabka y u diyaargaroobeen inay helaan maamulka madax bannaan kan somalilan ee damaacigeed ah in bulshada ay afduubato godoonka siyaasadeed ee culus uu galay hogaamiyaha maamulka buuse biixi uu ku fashilmay dhammaanba deegaanada sool awdal iyo gobolada kale ee xiligan maamulada gaarka laga dhisaya waxaa sabab u ahaa kadib markii ay ss si weyn kaga adkaatay ka damaacigii maamulkaas awoodna isaga saareen dhanka kale dowladda federaalk ee soomaaliya waxay qaadatay go-aano culus oo ku wajahan awdal iyo sc inay noqdaan maamulla buuxo oo ka mid a maamulada kale ee ka jira dalka go-aankan ayaa si deg dega xukuumadda dowladda federaalk ee soomaaliya u qaadatay c c oo haatan a maamulku meel gaar ah ayaana lagu dhawaaqaya inuu buuxiyo dhammaanba shuruudaha maamulnimo halka awdal isted si degdega loo dhisayo kaas oo dhammaanba loo dhamaystirayo adeegyada dowladnimo awooda dheeraada dowlado kale iyo ciidamo soomaaliyana la geynayo taas ayay tahay mid looga gaashaamanaya damaaciga itiobiya ay ku wajahaan xeebaha badda cas ee soomaaliya oo maran muhiimah oo dalkeena uu ku yahaa goobaha ugu istaraajisan ee xiligan caalamkauuku danaynayo taas ayey soomaaliya ka qaadatay go-aano waaweyn iyo si looga hortago isqaariska tuurnimada muuse biixi cabdi ee awoodaha uu ku doonaya bulshadaas inuu etoobiya ugu gacan geliyo kadib maamulka somalilan muddo uu sheeganaya dowlad gaar ah taasoo ugu dambayntii lasoo gabagabeeyey si kastaba haatee soomaaliya ayaa qaaday tillaabooyan dhabarka looga jabiya xukuumadda biixi iyo beelaha deega goboladaasi taasi oo horseed u noqotay in culeyska somalilan laga dulqaado deegano muddo badan bulshada ay dhibaato ku qabtay adeegyada dowladnimona ay gaaraan tilaabada dowlada federaalk ee soomaaliya ay ku qaadaysa qorshaha ku aadan guud ahaanba dhaqangelinta labadan maamul ayaa mar kale dhabarka ka tooganaysa muuse biixi waxayna halkaasi ku aas aasmi doona ama ku baaba-ayaba guud ahaanba isku dayadii maamulkan uu ku doonaya inuu dowlad gaara kusii ahaado qeybihii dhexe shabakada wararka ee fagaare tv ayaad la socoteen boggena youtub ku biir saaxiibada ugu xiran ka mid noqo heel warar iyo warbixino aynu goorkaysa halkan ku warino markaana dowladda federaalk ee soomaaliya ayaa mar kale xoojisay taageerada caalamka xilligan ay kaga raadineysa kasoo horjeysashada damaaciga etiobiya ay ku dooneysa xeebaha soomaaliya dowladda federaalk ee soomaaliya ayaa qaaday tillaabooyin diblomaasiyadeed oo culus oo mar kale qous weyn u horseedeyay abiy axmid iyo xukuumadiisa maadaaba uu doonistiisa ahayd mid baalmarsa dhamaanba qaanuunka caalamiga ah dullaan qayaxana uu kusoo qaaday madax banaanida soomaaliya abiy axmed ayaa mar kale waxa uu horseed u noqdo inuu fadeexad culus kala kulma caalamka islamarkaana dowladihii dhammaantood inta badan ay la safteen soomaaliya iyagoo qaarkood qalinka ku dooga in taageero militari oo difaac ah ay la garab taagan yihiin dowladda federaalk ee soomaaliya ayaa heshiis buuxa la gashay udamo badan kuwaas u diyaar garoobay difaaca bad iyo dhul ee cir ee soomaaliya waa haddii itoobiya ay qaada tilaabo u muuqata dagaal ama qorshe ay ku aadeyso deegaanada xilligan laysku haysto si kastabaa haatee soomaaliya oo a aragtiya dagaalada diblomaasiyadeed kaga adkaatay etiobiya ayaa mar kale tilaabo ciidan qaadayso taasoo horseed u noqon doonta haddii etoobiya y iskuday dagaal samayso inay noqon doonto wadada ay ku burburi laheyd dhammaanba dadka arrimaha gobolka ka falaqooda ayaana etiobiya u jeedinayo inaysan qaadin qorshe u muuqda mid shirqool oo dagaal ay ku gasha xinlagaan taas oo waayaheeda etiobiya ee dowladnimo gabagabayn karo warinta fagaare xilligan waa naga intaawad ku mahadsantaa saaxiibayaal daawashadaada mid lamida wararkeena intaa kulmi doonana nabadgelyo